fadhigii maanta ee golaha guurtida Soomaaliland oo shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleeban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa si buuxda ugu furmay ajendooga kal fadhiga 3-6-aad halka ay sidoo kale mudanayaasha golahaasi ay warbixin ku saabsan xaaladda uu dalku ku jiro hadda ay ka dhageysteen gudoomiyaha golahaasi guurtida Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan waxaanu warbixintiisa uu daboolka kaga qaaday gudoomiyaha golaha guurtidu in mudanayaashaasi golaha guurtida Soomaaliland sida ugu dhaqsaha badan ay uga hawlgeli doonaan arrimaha diiwaangelinta ee dalka ka socota iyo shaqooyinkii yaraa ee ka dhacay degmada Siciil Afweyn waxaana hadalladii gudoomiyahaasi sheekh uu mahadsan yahay inagana ilaahay aynagu aqbalo aada quraanka una akhriyo waxaad isugu dhigi kar fadhigii 3-6-aad kuma fadhigii 3-6-aad waxdii la xoog loo hadda taagan oo aan idiin sheegay ma jibo kollayse degmada Ceel Afweyn xaaladdeedu ma quruxo xaaladeedu ma quruxo dan muddana waa taagnay dowladdu markii hore iyadaa inaga maroorsatay xukuumaddu waxaad si moodaa hadda awood ciidamu inay ku kala hayaan halkaa hawlu inay nagu soo degdegna in wax looga qabto ay ku jirta hadii ilaahay nala qabto arrintaa waynu soo xidhay waa kaa u gelaynaa degdegna in loo baxo aan shacal waa la kaashanaynaa xukuumad kolay maantana waa isaakaraynaa markii horena iyagaa la jeestay hadda malaa way baahdeen markaynu golahan hadda ka baxno waa la qurmaynaa arrintaas wayu sugista kujidiina aan soo qabanno aan soo qabanno gabagabadiina mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa la filayaa in kalfadhigoogan u furmay uu ka firfircoonaan badnaan doono kalfadhiyadii hore iyadoo dalka ka socota arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha arrintii diiwaangelintu malaa ma dhan wale tog dheer iyo maroodi jeex aroodto laba gobol oo waaweyn baa haray dee wacyigelinteedii iyo hawlgalkeediiba qaran ahaanna wayna sugayaan innaguna intii aynu ku lahayn ee wacyigelinta aynu qabsan jirnay dee aan qaban intii aynu walba qaban jirnayna aynu qaban abaartii waxay ila tahay dee ilaahay inaga jabi laakiin diifteedii waa inahay ilaahay inaga jabi maxamaad kale ilaahay inoogu roonaa laakiin diifteedii wayna haysaa dowladduna way dadaalaysaa malaa weli cid waxbay gaarsiin laakiin waa ururinaysa dibabay u qaylisay iyo waxay ururisaba waa dadaalaysaa maxaynu ku biirin karaynu ku biirin maxaynu ku biirin karo aynu ku beeranayn waxa uloo shuruuc maanta inoo taal ma jir gool ahaan ma jira shuruucda inteeda badan dee waxaynu ka sugnaa golaha wakiilada waynu arki wixiiso gudba laakiin shuruuc maanta inoo taal ma ay jirto hase yeeshee waxay la tahay hawlii nagu filan waynu shaqo way taallo dee howlaha qaarkeedu ka qayb gelay howlaha qarag baynu ka qayb gelaynaa
waxaan warbixintan soo diyaariyey iskuna soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydarus Cismaan. Daawadayaal, waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan.